iyadoo soomaaliya dadku ay yihiin kuwo isku dhaqan, isku af iyo isku diina. Marka la barbar dhigo dalalka kale ee qaaradda Afrika, ayaa haddana waxaa kala qaybiya Soomaalida nidaamka qabaa'ilka oo ka kala dhiga gob iyo kuwo aan gob ahayn. Waa sida ay sheegaan, bulshada la quursado waa qayb yar oo la takooro oo ka mid a bulshada, waxaana ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo leh dhaqan, dhaqaale iyo bulsho. Waxaa dhibaatooyinkaasi sababteeda leh qaybaha kale ee qabaa'ilka Soomaalida. Haddaba warbixin arrintaasi aanu ku eegayno waxaa inoo haysaa Suhaybe Maxamed Badqas. Guurka Soomaalida ayaan ahayn oo keliya xiriir u dhexeeya arooska iyo aroosada, balse sidoo kale waxa uu yahay xiriir u dhexeeya qoysas iyo qabiilo. Bulshada Soomaalida dhexdeeda ayaa isdhexgalka guurka ku xidida, balse xaaladda qabiilka gabooyaha ayaa ka beddelan. Qofkii ka guursadana waxa uu halis ugu jiraa in la dayrhiyo. Sahre, oo aanan ahayn magaceeda dhabta ah, ayaa waxay jeclaatay wiil gabooye ah 18 sano ka hor. Guurkeeda looma arkin mid lagu farxay oo mudan in loo dabaaldego, balse waxaa loo arkay mid ceeb iyo sharaf dhac ku ah qoyskeeda. Marka la weeriyey anoo mula aan dukaanka taga la eriyaday, iyagoo shalay markii la eriyaday, markii la gaari waayey, markii dambena aan dhacay masaa u dhacay shan cishaan mulana beerbeer baan u dhacay. Miirkuu markaas iga tigay anigoo gabigaygaba sooxayo miirkuu iga tago naxdin iyo iskuu kay darsamay dee kufitaankana kufay ayaa meeshii layga soo qaaday. Qabiilkan oo wajaha inta badan dulmi iyo tukuurid ay kala kulmaan Soomaalida kale ayaa haddana dadka ka dhashay waxay leeyihiin farsamooyin kala duwan oo ah kuwa Soomaalidu ay ka faanaan. Toddobaatameeyadii, madaxweyne Siyaad Bare ayaa soo saaray sharci diiday faquuqa ka dhanka qabiilada laga tirada badan yahay. Magaalada London ayaan kula kulannay Maryan Mursal oo ka mid ah fanaaniinta caanka ee Soomaaliyeed. Waxay aaminsan tahay in dadkeeda ay u istaagaan cadaalad darrada lagu hayo. Qof walba wuxuu isku sameeyey ayuu noqonayaa. Haddaa adiga hay iska dhigta hay baa tahay, haddaa loo iska dhigta loo baa tahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka oo reerahan ah oo anigu aan ka tirsanahay inay isku kalsoonaadaan baan ku waanin lahaa, oo nin walba qabiilkiisa ku kalsoonaado oo gacanta saas kor u hayo. Dad badan oo ka tirsan qowmiyadda gabooyaha ayaa bilaabaya inay u dagaalamaan xuquuqdooda. Xaaladda ayaana si tartiib ah isku beddelaysa, balse ma fududa qarniyo badan oo ay soo socdeen faquuq in lasoo afjaro. Aniga inanan dhalay aadhe ayay inan isjeclaadeen. Inan aan dhalay aniga inantana waan inii keeni karaa, waanan ina tusi karaa. Markii laysku kaayo geeyey odayadii ee la doonayay inaan u meeriyo, adayaa la yidhi waa qolaba, waa muusadheriya baan idhi, oo muusadheriya iyay gashaa, iyagu iyay gashaa muusadheriyo kolkaasaan. Waa dadkaad u taqaaniin gabooyaha ama midgaha, dee kuwa ismaa banaan guursan karine. Waqti dambe aadhe bal aynu ballanna baa la yidhi. Waalidiin badan sida Sahre oo kale oo ku nool Hargeysa iyo Cabdi oo ku nool London ayaa ku dadaalaya in ay ka ilaaliyaan caruurtooda faquuqii ay la soo kulmeen, balse waxa ay sidoo kale og yihiin in beddelidda dhaqan soo jireen ah ay qaadanaysa muddo dheer, taasna waxay xilli dambe ku tahay jiilka maanta jooga. Suhaybe Maxamed Badqas, BBC. Haddaba si wax looga wacyigeliyo bulshada lagu hayo dhibaatadan la quursado ayaa Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir waxa uu ka tiriyey tix gabay oo ku saabsan arrintan. Telefishinka BBC Soomaali ayuu la wadaagay gabaygaasi, waana kan. Dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiyo dowlad saamigeediyo degmo nabad u taaliyo ruux duuyo haystoo dekadaha wax keeniyo nin darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duutiga xadgudubkiyo dafiraada nacabka ah dar islala wadaajee duddo lagu ilaawiyo lagu ooday dayrkee dalanbaabi socodka ah dembigay galeeniyo waxaa loogu dawgalay dacwad laga dhagaystiyo weli dood ma laga furo sida duulkii Falastiin ama dayrkii Baarliin ama doolkii Serbiya dulligiiyo iswaagiyo dhulkan lagu darleefee darxumadu ka oloshee dihaalka lagu qabo dambarsiga abwaankiiyo hal abuurka deexda sugaanta kuma darin dabadiiyo shisheeyaha dalaan cidiba gaadhayn haddii gaal ka soo dego dumar loo aroosiyo daraja la siiya daruuraha hilaaciya ninkan dooga kula yaal daris iyo qaraabiya dalka aa wadaagtaan diintana islaamka ah hablihiisa diib kale maxaa looga didayaa.